habeenimo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Heerawayn qodobada aad ku maqli doontaan caawana waxaa kamida dhaca loo geysanayo shacabka magaalada Baladweyne oo gaaray meeshii ugu xumeyd digniin adag oo loo jeediyay dadka ku nool goobaha ay al-shabaab kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo suuqyo caalami ah u raadinaysa dalagga beeraha Soomaaliya taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray furimaha hore ee dagaalka dibaddana waxaan idinku haynaa caawa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo magacaabay golihiisa wasiirada soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba mar kale habeenimo wanaagsan dhageystayaal waxaa soo dhageysteen qodobada ugu door karoona warka habeen ee warbaahinta Heerawayn bal markaana ku soo dhawaada iyagoo intaas ka faahfaahsan dabcan waa habeenimo Jimcaha ay sibaxayso sabdina ay soo galayso taariikhduna ay ku aasteysan tahay 19ka bisha Juulay sanadka 2024 haddii aynu ku bilowno dhaca loo geysanayo shacabka magaalada Baladweyne oo xargaha goostay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan xaaladda amaanka ee magaalada Baladweyne ayaa faraha ka sii baxaysa iyadoo shacabka magaaladu ay la kulmayaan dhac baahsan burcad hubaysan ayaa waxay dhac ka geysanayaan inta badan xaafadaha magaalada Baladweyne iyo sidoo kale goobaha ganacsiga shacabka magaalada oo aynu la hadalnay ayaa sheegay inay quus ka taagan yihiin xaaladda amni ee magaalada Baladweyne isla markaana dhac baahsan ay la kulmayaan shacabku waxay sheegeen haddii xaaladdu aysan sii ahaato in iyagu ay hubkooda isku waardiyeyn doonaan waxa kale oo shacabku inoo sheegeen in mas-uuliyadda ammaanka gobolka Hiiraan ay la yihiin cid qaadanaysa macluumaadku wax ma dhacdo dadna ma disho dadna ma dhibaateeydo laakiin kuwo lacag la soo siiyo dan gaar leh oo macluumaadti loo soo geliyay oo dadkii uu kalar eego dadka aan laga aqoonin oo gacmo kale u shaqeynaya waxa weeye wax dadka dhaca sababna waa ku siinayaa oo hadda ka hor magaalada Baladweyne maamulkan hadda ninka gudoomiyaha ka ah ninka ka horree gudoomiyaha ka ah markuu joogay xaqoofa lama dhicay marka dhibaatooyinka waxay la socotay isbeddelkii dambe oo calguud la soo kordhiyay oo soo diray ayaa dhibaatooyinka daba socotay marka dhibaatooyinkaasna waa laga bixi doonaa maalmaha soo socda insha Allah ta'ala amnigana gacanta lagu qaban doona waana la sugi doonaa shacabka iyo macuusleydu iskaashana iyo maamulka Hiiraan state aan la sugi doono waxayna meel saari doonaan dhammaan tuugo dhan waana la soo qaban doona insha Allah ta'ala walaalow magaalada ayaantan waxa ka jira dhibaato badan sidii maamuladan isdiidan ay u yimideen magaalada barbaleenkeedii afarih ka batay mobile ma jiro habeenkii adoo xaafada jifaaxta erida lagu soo qoraa waa laga qaadanaa masaajidii waa looga daba galo ummadii oo salaada markii subaxan erida loo istaaga xaalad waa maqlaysay isbitaalka weyn waa tii la furtay oo waxay bukaanahay maala dhaqtarkii laga qaatay magaaladan faraha ka baxday wax dawladda kama jiraan wax qabiila kama jiraan beledkan faraha ka baxay marka haddana maamul degdeg aan lagu helin magaaladan waxa waa amnirada faraha ka baxday shacabkaanu xil shacabkaanu magaaladan waxba kama qaban karaan xilli wax laga qaban karo waa jirtay waa xilli dadkiisa inta uftu imaado wax iska weydiin karo uu leeyahay war maxaa noo xal ah laba isku imaanayo ka tashanay maxaa noo xal ah ma jirto qof walba waxa waa subax iyo saaqadiisa u raadsana habeenka waa ka soo yeenay marka maamul lama jiro oday odhan daraawisha soo irsaaqadiisa u soo raadsadaa marka waxa waa wax maamul ma jiraan wax odayaha ka hadlaa ma jiraan
dadkan ilaahay umada u sala kale waxaan fariin u diray ilaahay qof walba isku tashato nin walba naftiisu ku wada salaahay hal yimaado ama abeen yimaano isku hal maalin indhahaado santa aniga ay ugu dhacday inay kuri lagu qabto telefoonkayga weyn haduu ilaahay ku diidan laga qaato liirada telefoonkan soo taag haduu ilaahay ku diidan u dhiman telefoonkan weyn keen qori lagu qabto anigii ayaa anigii aan quriga isku qabsano haduu ilaahay ku diidan u yiraahdo naftaadu ma baqaysid miya iyo telefoon haddii ugu dili karto ugu dilana oo gacanta ku haasta aniga anay ugu dhacday qof kale haduu ilaahay ku diidan ma weydinayay ama muhasanay marka haduu ilaahay ku diidan ayaa wax howlgal leh ama aan ka aragnay ama haduu ilaahay ku diidan waxa ay ku qabanayaan ma laha maalin cadooy magaalada beledweyne dhexdeeda telefoonada sii qaadanaya cid kaaga soo qaadaysana ma laha cid kaa daba kiciisa ma laha cid maxaa laga qaatay iyo inta ku dhiisa ma laha ugu dambeen maxaan ku codsanayaa inay haduu ilaahay ku diidan nimankaa tuugada e oo haya nooc ay ka noqdaanba nimankaa tuugada ama towriyaha wato ama haduu ilaahay ku diidan qoryaha umadda aga qaadanaya telefoonada inay haduu ilaahay ku diidan si deg deg inaga qabtaan hawl raggii ahayd ba hadda xilligan waxaa soo bartaba in dumarkii ay wax dhacaan maal dabeed si naag dalkii telefoonihii ka dhacday aad ayuu mahadsan yahay cabdiraxmaan macalin muuse oo inala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi markana degnin adag ayaa loo jeediyey dadka ku nool goobaha al-shabaab kaga sugan yihiin gobolka hiiraan faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga cabdimaajid cabdiraxmaan aadan iyadoo dalka oo dhan uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan al-shabaab ayaa haddana gaar ahaan gobolka hiiraan mas-uuliyiinta maamulka halgan waxay sheegeen in dadka ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin al-shabaab gaar ahaan kuwa ka ag dhow deegaanada halgan waxay sheegeen inay ka fogaadaan maadaama dagaal ka dhana al-shabaab halkaas uu ka bilaaban rabo mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka al-shabaab oo looga saarayo deegaano hoostaga halgan waxaa ayaantaan ka wadnay aan qayb ka ahayn howlgalkii ka socday deegaanka jicigu maadaama aan nahay maamulkii degmada halgan kaas ahaan guddoomiyihii degmada halgan yuusuf maxamed nuur waxaan rabnaa marka ujeedooyinka iyo maaragtay ka qaybgalka aan muhiim oga nahay mar walba in deegaankaasi uu xor u noqdo mar walbana aan u taagan nahay in deegaankaasi iyo maaragtay bii-addaasi ay mas-uulka aan ka nahay inay xor noqdaan mar walbana waxaan uga qayb qaadanaynaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed macawisleyda ciidanka deegaanka ah ee maaragtay mujaahidiinta ah sida maaragtay uga qayb qaadanayaan annagana maaragtay inaan garabkooda noqono oon garabkooda ka soo muuqanno ka degma ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan rajaynaynaa maaragtay in maaragtay kala qayb qaadanno dadaalada ay wadaan dowladda iyo ciidamada macawisleyda ee deegaanka ah qaabka ay deegaamada ay ku xoraynayaan deegaankan halgan degmada halgan iyo deegaanada hoos imaada oo xurta ahayn waxaan rabnaa howlgalka ka bilaabanayo qof waliba oo deegaanadaas hoos joogo ee cadowga maaragtay ag joogo inay maaragtay ka fogaadaan eeriyada oo cadowga uu joogo howlgallo fara badanaa laga qabanayaa wax badanaa ka dhacaayo shaqo badanaa laga qabanayaa waxaa la rabaa marka inay ka fogaadaan dadka eeriyadaas ka dhow deegaanada cadowga lagu beegsanayo dadka ka dhow inay waxaan rabnaa ay ka fogaadaan aad uga fogaadaan jicigu istaraatiiji ahaan waa dhul buuro leeyah laakiin se meesha macaashka iyo wax ku yaallaan maaragtay tuulada ay ku taallo waxa waaye jiinka webiga laakiin se istaraatiiji ahaan waa dhul buuro leeyah dhulkaas buuroleyda ah shaqooyin fara badan ay ka qabsan doontaa dowladda ama xag diyaarada ha ahaadaano ama xag madaafiic ahaadaano ama xag maaragtay duqeymana ha ahaadaano waxaan rabnaa marka inay ka fogaadaan howlgalka in muddaahu hadda jiita maayo in muddaahuna socdaa waxyaabaha yaryarka ah oo mudmadooga jirana way iska dhammaanayaano si wada jira loo wada qaban doonaa waxaan rabnaa marka dadka degmada halgan ku sugan cadowga uu fara badan yahay uu dhagar badan yahay isla magaalada dhexdeeda wuxuu ka suubin karaa qaybo maaragtay dhagar qabayaal ah ay maaragtay keeni karaan waxaa la rabaa in laga waantoobo sida aad wada aragteen oo caalamka laga wada arkay soomaali wada aragtay oo deegaanada maaragtay cadowga laga xoraynaya arkeen dad diin u dagaalamaya meeshaas marnaba insaan joogin dad shaabada ku yaallaan
maaragtay calaamada kristan leh u soo tagay in maaragtay qowleysitaal oo maaragtay ka qowleysteen wadankeena ee Soomaaliya wadankan waa wadan uu Ilaahay khayraad ku minaystay aad iyo maadsan yahay Cabdi Maajid Cabdi Rahmaan bal markana dawladda federaalka Soomaaliya oo suuqyo caalami ah u raadinaysa dalaga beeraha ee Soomaaliya Mustafa Cali Cadow ayaa la soo xusinay faahfaahinta warkan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay wado qorshe culus oo dalal kale aanan ka helinno badeecadaha ku saabsan in iyaga markaasi loo dhoofiyo wax soo saarka dalkeena wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraaqaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye oo maanta ka qayb galay kulanka toddobaadlaha ee warbaahinta qaranka ayaa waxa uu shaaciyay qorshaha cusub ee dawladdu ay wado waxa uu sheegay in dawladdu ay wado qorshe ku saabsan sidii loo heli lahaa isdhaafsiga badeecooyin laga soo saaro gudaha iyo kuwa ka yimaada dibadda oo ay maamulaan ganacsatada Maareeye waxa uu xusay in lacago aad u badan oo kaash ah markaasi ayna loo daabulo dalka dibaddiisa halka markaasi ay habboonaan lahayd in la helo isdhaafsi dhanka ganacsiga ah oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka kale sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo ku aadan dhiirigelinta wax soo saarka gudaha dalka si looga maarmo soo dejinta badeecooyinka laga heli karo dalka laba bangi uun baa waraaqa isdhaafsanaya intaasaa kugu leeyahay intaasaad ugu leedahay intaasaa qofna lacag laga qaada maayo inakara maalin walba diyaarad baa lacag lagu rarayo oo la arko waa la rasaynaya waa la rasaynaya robotka waa markaa wax adduunka meel waxa iska jira ma jiro marka dawladdu sidaasi la mida ee dawladaha aynu wax ka soo dejisano wax lagu khasbi doonaa in iyaguna waxna ka qaata waxaa jira khudaar iyo dalagyo ama miro dalkeena dee hadde si aan qayru caadi ah aan aqli gal ahayn ayaa xuduudihiisa iyo erboodadiisa iyo dekadihiisa u furan yihiin aan waxba maragtay weli inaynu wax kala xadidno lama gaarin marka dalka waxaa soo gala hilib waxaa soo gala khudaar waxaa soo gala miro waxaa soo gala alaab qasacadaysan waxaasoo aan loo meeldiinin oo wax dalku hodan ku yahay iyo waxaanu ku horan ku ahaynba waa la eryayaa waa la soo gelinayaa dalka marka meelaha erboodada ka soo galaan dekadaha ka soo galaan hilib baa soo wax ka aan soo gelin ma jiro marka dhowaan anigu waxaan magacaabay guddi agaasimaha guud ee wasaaraddu madaxu yahay agaasimayaasha ku shaqada leh agrobusinesska ama ka ganacsiga waxyaalaha beeraha kasoo go-a ku shaqada leh iyo kuwa wax soo saarka beeraha ku shaqada leh ay ku wada jiraan iyo khuburo beereed oo aan bal daraasad markii ugu horreysay si aan golaha wasiirada u geyno soo sameeya khudaaraha iyo midhaha dalka soo gala aan sharci darrada ku soo gala waxoo dhan waa sharci darro sababtoo ah cid heshiis la gashay oo tiri ka waa u baahanna kana uma baahnin ma jiro marka sharci darro baan kulli ka soo qaadaynaa inay soo baara laba iridooda waaweyn ayay waxyaalaha khudaarto kale haddaan tusaale usoo qaato kasoo galaan ama midhaha qaarkood mid hadda wuu sii yaraanaya ka koowaad waxa weeye in dee dekada iyo robotka iyo meel walba ay kasoo degaan xuduudaha kasoo galaan maamul goboleedyada kasoo galaan dee taasi waa iska wax ka socota wey waxaa kaloo iyaguna waxoogaa suuqa dhibi jiray Amazon iyo United Nations iyo dadka xalana degan waxaa la siiyaa khudaaro waxay la soo degaan cashuur dhaaf lagu siiyey ama cuntooyin cashuur dhaaf lagu siiyey marka taasna way soo geliyaan suuqa qaar soo gala ama si askartu ha gadato ama si uun ha noqoto deedna suuqi way dhibtaa marka ganacsiga Soomaaliya uu iska furan yahay dawladdu waxa weeye waa ka tirsanahay dawladda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah inay ganacsiga joojiso aad iyo maasiyaha Mustafa Cali Cadow taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray furmaha hore ee dagaalka mar kale waxay noo faahfaahinayaa Cabdiraxmaan Maalin Muuse taliyaha dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray furmaha hore ee dagaalka ee deegaanka Cali Hayl waxaana uu sheegay inay wali wadaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayuu ku dhiirigeliyay inay sii wadaan wali dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu sheegay inay yihiin geesiyaal iska difaacaya cadowga taliyaha uu la hadlayaa ayaa waxa uu ugu baaqay isla markaana uu ku buuriyay inay heli doonaan darajooyin gooni ah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Ilaahay baa weyn oo waaxida Allah
إلهي بان أوما نغينا مانتا عيدن كحوق دلك سومالي عيدما ديغانكا وكاو القلاي ديغانكا ونحي عليه اللي دقمير مرقود آدي آدي آد بوما تيهين سيدي عادادة واحد عيدن كحوق يكون ديغانكا واحي مانتا نور كتبين وحيه أرقى حسادة كله ما ليسنا هي دقمير مرقود عليه اللي الكاس ورنتي كب حوق للبوكي سي وغوكار سيي إلهي باكم هاتسن إن يكوا الشرقو دي ومدر لغا غبطي وعان غبا غايا دادك دقمدر مرقود يا علي هالي يا قل عددك جوغا آتا هوبكينا آتا قلبك أرقاق حسادو واجبطي كوي وحاوي اللالوشك يا بادة يا هاقر دامد إن كو هاي واجبين واكوا ودوين كداتسن سلقيادو دي غنيمة بضان باتان لا هلا سوقا تغنيمة داس مير دي والقرقو هلاساقا اسكالي غاريقا هشاني دين كالي سيداس على دادك ديغانك آتا هوبك دار هان دادك دقمدر مرقود يا علي هالي يا عيل بعض دقن هوبكو ده قاتين داني ملاح كقادم منا لما كاس واجبين هل كاسي وحي اسكوش بين قلاريري يعوز ويني وانا لقد بتقى يا دي العيدن إلهي ما ماسل وما الله أكبر هذا يوم ماسي هي عبد الرحمن بالمركة نها دي اينو اقنو دي بدأ مدحوينها دالك كينيا وليام روتو ايا ديب امغا بين لحب نوضا قطيع سنقوله يسو سيرادا طلبات كدي مركو وحلقة كقاضي مدحوينها ايا مغا عابي كوي طبن حب نوضا كالبارا تيرادا او تصدوركو اقلي هاي مدحوين روتو ايا شاقينو ولوضو لاتشيو سواب اللحرير كالاقياب سنانتا سياسة داد كور انتو سندسين دولات سالبالاران وحا خوصيد مدان داد كدب لو مغا عابي وحا كميدا وسيركي ارميها قده ايا آذان بردو عالو اسناها wasiirka gaashaandhiga waxa jiray baaqo lagu baaqay noos aasilo ku aadan sidoo u maareeyay mudaharaadada canshuuraha laga soo horjeeday ee todobaadkii la soo dhaafay dhigii ku dhinteen in ka badan 40 qofood booliska ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inay aftuubteen oo ay booliska ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inay aftuubteen oo ay safar sharci darro ku xireen dad mudaharaadayay horantii bishii luulyo madaxweyne Ruto ayaa la kulmay hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga waxaana ku dhawaaqay qorshihiisa inuu qorsheynayo inuu sameeyo guddi wada hadal ka kooban 150 xubnood si ay u gacan siiyaan ciidada taagan balse dhalinyarada Kenyaanka ah ee soo abaabulay banaanbaxan ayaa ku gacan saaray qorshihiisa waxayna ku adkaysteen inuu kala diro golaha wasiirada isla markaana uu talaabo ka qaado mas'uuliyiinta masuulmaasuqa sameeyay gudahaana waxaa intaas nooga warkay habeen oo la socodsiinaya aniga oo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro محمد برير محمود نوو فرسميني تان ايو كولا تنتا بسيدا سينا بتقليو وراركي اغودن بيه كدا عبدها دالك ايا ديبادا كدا قيسي دا عبد هيران وين هدي اي كدا فان واحقا ديك تغدار عكرتا ايقو مقل ايو قرال اه ويبسيتك ايقو اه www.hiranwen.com اما هيرانوين .net راديو هيرانوين واذا عبد الى علىها هي ايش وراك dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiranweyn ee magaalada Baradweyne ay dadka ka dhageysan karaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com al-rahmah